suun ayaa lagu buufin jiray marka ay wuxuu ku habsado dhul daaqsimeedka iyo beeraha sanadkan siyaabo kala duwan ayaa loo wajahay ayaxa horaantii bishan December ayaa gaadiid tignika Soomaaliland ay u adeegsatay la dagaalanka ayaxa gobolka Sool iyadoo rasaasta ka dhacday qoliyaha shiilka haya Kalashnikovka lagu ceyrsaday ayaxa haddaba hadii hub lagu weeraray ayaxa gobolka Sool sida baradhada Chibisto kale ayaa loogu shiishay degmada Cadaade gobolka Galguduud iyadoo lagu quraacday laguna qadeeyay waliba waxa la qorsheeyay makhaayadaha in loogu kariyo sida cunada oo kale maanta waxa weeye waa maalin barwaaqo wax manaha cunaynaa wax manaha maxan kuraadaa aan maanta aad ugu bagnay waa ayaxii waxa weeye wax manaha oo shalay loo yimid maantana aanu kuwanku waan ku quracnay waan ku qadeynaynaa waa manaha maxan kura waa kaala iska arag waana malayg waa ka macan yahay waxyaa badan wan manaha mata dawo u yahay kolley anigu waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunayaa saaka saan u bilaabay waa wax weyn baan dareemahayaa waxa weeye kaala iska arag oo bariiska marka lagu cuno waxaaba manaha maxaan ku raadaa ama ku tali lahaa in si weyn mana maqaayadaha iyo laga kariyo asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba mana maxaan ku raadaa siba uu cunahayaa mana maxaan ku raadaa baalku waa daawo guud gabdho ku nool magaalada Oodweyne xarunta waa gobolka Daadmareen ayaa ay xaan dab gelin afka gashaday iyagoo iska baraajeeyay reer Cadaado kani waa ayxii waad aragtaan si fiican wadayga waa kaas uu nool yahay waxa gobolka Daadmareen waxaan ka goynayaa marka hore cidiyaha waan ka goynayaa saanu ii xaga ninde qoortaasna waa anigaas waan ka sharayadana lugahana waan ka goynayaa saanu ii xaga maan uga goynayaa da waxan qarashana waan ka goynayaa anagu dhibaatadan cunaa dhadda anagu ayaxan waxbana lama hay macal dhibaaxyada waanu cunnaa biyo yaraa ku maadhay dhibaaxa ka maadhaya waad aragtaan dhadda waad aragtaan biyo yar baan ku maadhayaa waa idinkaas raggaygina way cunaan anaguna waa anagaas war cunaynaa ayaxa ayaa laga cunaa waddamo ku yaala Afrika iyo Eeshiya laakiin dhulka Soomaalida xataa waxa ku yar isticmaalka hilibka cad waxana digaaga oo hadda magaalooyinka si weyn looga cuno weli dadka qaar ayaa aaminsan yihiin in hilibkoodu la mid yahay shimbirta boolaboolada ama ceelal joogto kale halka kalluunkana ay sanka ay ka qabsadaan marka urtiisa ay dareemaan cuntada koowaad ee lagu iibiyo makhaayadaha dhulka Soomaalida ayaa hilibka xoolaha laakiin sanadka sii galbanaya 2019 Soomaalidu ayaxa ayay dubatay iyadoo aanay jirin abaaro ma ogtahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaaraya in ka badan intii uu gaarayay satellite-kii hore qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Africa, Asia, qayb ka mid ah Europe iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV haddii aad joogto Africa waxaad ku heli kartaa si fudud hoos u yara dhig dishkaaga hubinta suulka in leh kadib kubad frequency-ga ku soo baxa adiga oon jihana u wicin dishka kubad frequency-ga si aad u hesho dhammaan channeladaas mahadsanidiin adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.